horyaalka dalka ingiriiska ee premier league ayaa caawa bilaabanaya waxa uuna markan ku bilaaban doonaa kooxda manchester united oo gurigeeda joogta iyo kooxda fulham oo marti ah kooxda man united ayaa sanadkan laga filayaa wax ka badan intii sanadkii hore ee daalaa dhaca ahayd maxaa yeelay waxay samaysay saxoxyo badan dhanka difaaca iyo xagga gool dhalinta sanadkan ayaa mar kale la saadaalinayaa inuu tartanka u dhexayn doono kooxaha manchester city iyo arsenal dhanka kale habeenkii xalay waxaa furmay tartanka la liigaha dalka sbain waxaana dhammaan kooxihii ciyaaray ku kala baxeen barbardhac xasan barre duxare cba tv hargeysa